قديمة ويا انت عريبتو قربو هاقر داما ويا حطانا هالسيو ديباتو تبكيكا معاول يا ريستو بربارتيني وليلي وليلو هيلين كقادي كوا انت لو عبتوبي كوا هو غنايا تشيلكا مي ايضا ورر كاينين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر دواد برنامج جارة وانكور إنسان إنه أيام لسعيد كاهن وكم إذا أفرتن كي يقف الدوان لجسوا علية ذلك اللي بي إسلام ركانه هرو قلت جاي تاريخ تدل كاسي أيام لو واحد ورئيس كان كجو رئيس دونا دبتو إنك والله كل ميح اللي جو تاريخ بي سبب تكو كلفتين وتاريبه يولي بقى خرشيات كي يلعجي يكوب حي اللي جو مقفها قعنته وشري يصدق عليه اللي جو سحرها كشري دبتو إنك وكل كل مي ayaan lagu soo dhawoow markii hore telefishanka Star TV waxaan nooga warantaa bal sababtii kugu kaliftay markii koowaad in aad taariibto adigoo nin dhalinyaro ah oo reer Berber ah bal sababta markii hore isna boo aan garamo markii hore waxay u gulifay in muhiimad waxaad nin bilaa in waxa haquf haasle arur iyo wlad iga dambeysay awlan oo amal haye in amalkii shaqada ka tagay ma awl markii bilaa amal baa amalkii shaqadaan uga tagay markii bilaa amal noqday بلا مرش غدا كتري قف أولاد كذا بيسو مصاريف وحب اللي وديني وضد غيرنا سفكر كيس حق الضم بيا ما فهمت مرجع وحيق كل في حق أولاد ده إن أول بحيق أو جودا نوت ترى هم يجي برتان ربي هاي دو يار كيو وقاعد كروي هم يجي دبي دباتون والله كل ماي وبدن اللي بحق ليبيا الصحراء وياي أي الله markii aad taariibaysay koowaad waxaad ka baxday magaalada Berbera sababtoo ah aad nin dhalinyaro ah oo reer Berbera ah bal halkaad martay markii ugu aad Berbera ka baxday taariibka halkaad ku martay way li markaan ka baxay bartan Berbera awl Berbera goolka Berbera ka baxay toos waxaan tigay meesha la raawo Jaale Jaale habiman hooyday sala subaxdi Jaale oo ka dhaqaqnay Itoobiya ilaa Suudaan waxaanu socday muddo shan casha inuu dhaxmari ilaa xuduudka maalintii xadan galay xagga saxaraha Liibiya anigoo ah adigu laba Soomaaliye li xawashiya niman la yiraahdo Sufta oo Suudaanina ayaa markaan ka naftootay muddo 25 cisha ay ku jirnay saxaraha Liibiya nin de saxaraha soo arkun ba ka warami kara inta tagteed oo naftaadii xuquuq kala fiisay inta kaada biyaha cabti anigu lix ah iyo laba Soomaaliye isteedada qof deewdu wad garanay saxaragaan cunta la siinin biyo la siinin in wax kale lix kale la cun lacab ma ayna waa kaadun weeyaan kaadu ma la isku haysti haweeni maan ha kaadu ma la isku haysti marka adigu ayaan low ma kaadidaada ma cabtay mise kaadi dadka la leeyahay labadu waa inuu fudursan oo naxmin waka way waxa iga waranta markii aad Suudaan aad ka baxdeen ama markii aad Berbera ka baxayseen ba markii koowaad aad taariibka wuxuu xilatay sababtee sideed u baxday qarash intee leeg baa laga qaaday mise waxa laga rabay qarashka marka Liibiya uu gaadho bal halkaan noo faafay حقاً إذا مركز سمعنا تكبحسيد إلا يلي بيخرج واحد لا يلعب بحميس خرج كوه رياض بحين تبيح بيجن قاعد قاعد كرع عشت بالبراء إلا وتشال بس أو ده أنت رجع تمن دور شتي دور إحنا قطع نقط يوم ما شو تعب بحين كتاد وتشال قاعد نينك الله هذا الشيء جين يلي بيا أي خرج كذا أم بنو عقل بان نقطة واحد وتد أنت سقى قبا ما أنت حاجة تكتد أي لو حسامين يا روري أنت سكون دور صادر ama laba kun oo doolar laba iyo toban kun oo doolar balqoni xirada horeysay Liibiya soo dir toot Liibiya marka dhex joogtid lacagteedu wax noqonaysaa bal labaata ama shay laasan kun oo doolar marka laga qaaday gul ama shan xiram lix xiram marisa wayahay saxaraha waxaad sheegtay markii aad gasheen in niman idin afduubteen idinkoode taariibayaal oo nimankii Suudaaniinta ay wadaan afduubkaasi siduu dhacay maxaase sabab u ahaa se maxaa dhibaatooyin ka soo gaadhay lay aftuub kum kuru jiray adoo lix nin oo suudaaniyan aftuubtay muddo 25 gacanta nuu hayeen adoo de rag rag muslim baa hayaa hadana muslimna loot maam gar raga ah tan nin kamida rag lixdin nin kamida ayaa xaga xarbi ilahay noo naxariistay ninkii baa noo iimaan ko laba Soomaali nuu yiri labadina Soomaali aan badbaadinaya wax walba ay ugu qaadatay raga rag ninka ugu sareeya ciidanka wan tooganayay in kuna soo dhaxgala oqriya qaato rag iska dhiciya ninkii sida aan noqotay sidii ninku noo badbaadiyay rag inaan ugu noqon qoriyo oo iska dhicinay sidii aan ku tagnay meesha Liibiya caasimadda Liibiya meesha la kufra oo ugu soo horeysa Liibiya xirada ugu soo horeysa ah dadka loo wadiyay 9300 dollar
kadib marka 9300 doorar laga qaada waxaad u tagaysaa xarak kale oo la dhaada xisigeed oo wallahi Soomaaliduna dib ku tahay hawlaha Soomaaliyeena si xun loo gala inaan walaashay bilaadan oo qaabinyada arkisa oo hortaada mariyay caruudeedii barta lagu hortaagay lagu oranayo bixi oo ninkaas uu ninkan ahaayeen nin Soomaaliya oo xisigeed leh heerkiisu ciyaalkiisu dadkiisu oo kamida Soomaaliya Muqdisho degan oo cid walba taqaan Muqdisho daaymka la baahan doono cid walba ninka waxa la yahay xisigeed waa la dhaa oo muxuu yahay ninkaas waa tahriibiyo ugu weyn xagga tribuunid oo ugu caasan ninka Soomaalida wuxuu doonaa sidoo kale rag ay Soomaalimeedkina waxba kama aha xaqiisa maalintii wax dhiman kara shan qof lix qof ayuu gacantiisa ku dilaya mid uu ku dila iyo mid xanuun ku dilaba intaa way isagoo dilaya ayaanu waxba u arkin Soomaali waye Xasan Geedi ninka la yiraahdo aad tiri wuxuu ka soo jeedaa koonfurta Soomaaliya wana madaxa tarbiyasha manin degan ba Liibiya mise wuxuu la shaqeystaa qolyahan magafayaasha ee Liibiyaanka mise isaga laftigiisa ba magafa isaga laftiisa magafa oo degan imka adoo akhbaariisu leen wuxuu ku jiraan YouTube ka magacaadimada loo daba gala ee defal migiisu way joogan Liibiya ay wax joogan Soomaaliya halka mid ay aanu ku qancsanayn inuu joogan lacagtiisan een doorarka ee loo dira Soomaaliya loo dira ninka Soomaaliland aan ba Hargeysa ama Itoobiyaan ka lacag laga qaaday Soomaaliga waxa lagu dira Muqdisho gabadh dhalay sareeso oo heer Muqdisho ayaa lagu diraya gabadhaasum aan ba noqoto boqol kuno oo kuno oo doorar ama laba boqol oo kuno doorar noqote wax ku dhacda saadeeda aan ba xawaalad ay leedahay ee u jigtay Muqdisho toban jeer ma joogay suudinay aan raanano kiya asxaabada meesh ku dhex jirna gabadhan maan walba lacad u dhacaysa dawladdu maxay warku waa lacagta sayidka ee soo ku dhacaysa koonkeeda gabadha magaceeda mid garanaysa gabadha magaceeda waxa ay wala soo heliya dad badan ba kale heliya imiga inuu hoogu jiraan way yahay ayaan leey waxa kalood nooga warantaa markii aad Liibiya tagtay ama Tripoli gaadhay waxaad u xarka xiratay inaad badda gasho oo aad badda militaryinka ka gudubto si aad Yurub u gasho marnaba ma gashay badda oo doon ma raacday bal arintaa faafaysan markii hore baddu si rafud ma lugu tago baddu dibba leedahay inta dhan badda waxa ka sokeysa wax la lama ka faaha ayaa ka sokeeya ama shan xeer mar leh shan dad caasimada gaadhid adeed badda rajadeeda aad gaadhay baddu wad gashay waan galay mar baan isku eegnay haddana la soo qabtay ana la soo qabtay ninka badda diraya een doonyo hadii laba doonyo du diray labadii doonyo hal mid bu fasaxay hal midna la soo qabanaya qofkaas markaa dintiis waxa weyn midna lagu qabto midna la siiday oo qoladaas soo noqotay mar labaad lacag labaad bixiso dabtu wata markaa waxa leedahay ninkan doonyo raraya ee diraya taariibka isaga ugu tala galay labada doonyood ee u diray in midna la soo celiyo midna ay sida ugu gudubto suu mar labaad dadka lacag uga qaato doon labaad u saaro miyaa macnuhu waa sidaa ha isaga mar u baahan mar labaad lacag faa'iido oo dadka ka faa'iido Soomaalida oo Soomaali xagga waa kulul isaga daa meel kale caasimada aad dir ku joogaysaa oo Soomaali ka tiirba ka tahay way ayaan leey waxaad sheegtay lacag badan oo ilaa 25 kun oo dollar ah inay ku baxayso in magafaa uu qaadanayo ninka taariiba aduuna waxaad sheegtay berbera iyo deegaankaaga saaxil inay uga taariibtay amalaan iyo caruurtaadii oo deen masruuf iyo hawlo ka sugaya lacagta inta leeg adiga maxaa qarashay laga bixiyay yaa si ka bixiyay anigu demokraasi Allah u naxariistay odigeega bixlaana anoo meeshu iyo gooreed iyo gooriyay de waxa iga bixiya hablaha badankooda ayaa wadgarnaa qofteey meel ku maqanoon naar ku socota dilma ku socota inaanu ina walba walaashiyan baa hooyadii baa bacda ku qaadanay soo darwo iyo wax walba oo gashay aduu hablaha meel walba maraana tol iyo tolba tan qabiyo iyo kuwan ku dhashayba iyo kuwa dhalaba inta uu isku tageenoodu ilaa 12 kun meelaha way bixiyeen inta badan kanaana xirooyin badan ka baxsaday oo shishan kun ha qaar badan milowa xiraayo mishan kun lagu diyaana ka dhacna midna ciidan baan naqaftay midna anaga cageega ka baxsanay way ayaan la waxa la sheegayaa ninka magafa ah ee Liibiyaanka ahay marka uu ku xidho ee aad lacagtiisa bixiso inaanu ku sii deynayno mid kale kugu wareejinayo suu lacag kaaga qaato arintaas ma waxba ka jira way jirtaa imiga xaradii koowaad waxaan ku baxnay 2020 bishii koowaad baan ku baxnay waxaan u galnay xero kale oo leelada daar mar hal galay daar suu nin magoro dadka bilaadanka ma la sameeyo nin muslimiinku Ilaahay garanayo Liibiyaanka laga gudubnaa oo xero de bilaadanadu ilaa 300 oo mitir xaradiisatay
ودسيد السوق عامل كم دحمر يا عسي وطن كي قبل كي الساحل أجن حريص وقول إحنا والله واحد بقول كني وقاسو إحنا ودي لو كني شم بقول لعث دور كا ينودي سو نقول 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 إلا يحلي كتعيشين صوت سدا إني قاسو مركي دم نقول في إنه نوجي إنك أحسن جدي وبحس جدي إحنا نوجي وحسوك على كورونا فيروس أدونك كورونا فيروس الليبي يحيل دور كصومالي ولا تحابي أو سلكوا وجري مرجع أمهان ينك نوجي أنا وحس جدي لو تجنا مدو صدق بالله وحس جدي نور نور رقم يشري سيد تذكر سعودي ليه نور رقم يشري أنا وحن وحن كل هندد أمانة أيام كل هن أو نمسك كوز سريع أيام الله وحن أركي تني تذكر بلادك أول الله يصير لو جليه هبلها سومالي يصير لو قابنيه حرد الله بعض صوغ الله كاسد هذانا مركوني كاسني بي حس جدي نور حس حس جدي أيام نكنا سيبي ويا يعني إن waxaad sheegtay in la dhibaateeyo taariibayaasha Soomaalida in gaar ahaan haweenka bal waxyaabaha kugu la yaab kala badnaa muddadii aad ku jirtay xiriyahaasi magafayaasha ee aad aragtay dibka loo geysanayo hablaha Soomaaliyeed iyo wiilba wiilasha Soomaaliyeed ba maxaad ka xusi kartaa waxaan ku xusi karaa imanka hablahan xagga hablaha beero walaashayo imanka waxa imiba safar kamida amba gibiil wiilba safarada imanka ugu badan Soomaaliland baan siyeegay ugu badan Soomaaliland wax kamida la marka la gobolka la gibiil oo ila had inda haga jogon ku arkay gibiil iyo gobolka laada nasaanood xaga ciirgaabirulka labada gobol ayaa aad ugu badnaa Hargeysa iyo waxaan u yarahayn min mid Suuday labada gobol ugu badnaa labadaas ay meel kuma soo marayaan oo gobolada Soomaaliland ma soo dhaxmarayaan ma fanti gobolka ugu labada gobol badnaa ee xaga hablaha beero hablaha waxa la sameeyaa inanta marka gobolka sidaa uu soo timaada caasi meesha Liibiya waxa uu horeeyay ninka oo arkay xasigeedi weyn ilaa markoo inantu uu mariyaha ka bixiyo uma aha dadkii inuu soo dhex istaagto wuxuu ku sameeyay markoo mariyaha ka bixiyo waxba dadka Soomaali ee dhex taagan muqoon dhex taagno inantu oo qaawan qaawan oo sheexneen oo walaashay qof bilaadana walaalkaayo ku naxayna ma jirin baa qof bilaadana walaashay ku naxaya oo saa ku kula hadlay kara ma jiro oo awoodiisa ka sareys waay goormuu ogolaanaya inantu inay mariyaha xidato markoo mariyaha ka saaro xasigeedi aduu bad sbar ambalaatan mar gudood buu ilaa inta isugu soo halay weydiinaya ayu tagnaanis marka kadib uu dalacay meel la raa bir ama salaandi kidu ku soo laadinayo dad qaban inta marka xunaata uu cabaar oo iska cabay iska tagay isoo ningan wax la raa hal la raa khamri uu soo cabay mar cabaar soo cabay ama inamada shaqaalaha Soomaali Soomaalida dhex joogta u tigaanta taliyo inatu wada masiideena markaas hore uu ka fara umri la xiree way Hassan geedi waxa sheegtay inuu yahay nin magafa ah oo Soomaali u dhashay gaar ahaan Koonfurta yuu la shaqeystaa Maliibiyaanka ilaa isagu wadanka uu dhalano sidoo doona kama yeeli kare cida uu awooda ka haysta waa ayo waxa leedahay in leedahay Liibiyaan milcan leedahay milcan oo iyaga ah laba nin oo walaalkii kan miyeeysan ninku ma xasustay labada nin uu la shaqeystaa oo awoodana isaga sii adigu muddo guri in leeg dhirkiis yahay macal idoo la boqolo mitir de ah ay digiin oo aan garan hoose kule aan garaga hoose ay dadka lagu garaca amba shan qof lix qof maalinta ugu yar bisha dhan amba waa saddex amba waa afar qof dhintay in wax si wax soo bishii Ramadaan haybaan hawo jirnay anaka meeski xirxirine dhowr shan iyo afar qof oo Soomaaliya oo waliba Soomaalidu tahay shan iyo shan iyo saddex toban kan la tahay xawashi ayaa ugu badan maalinta aan liyaab u qaado weyn inta Soomaali inta maanta ku dhamaatay dadka ayaa laayay markaa isagu ma laayo waxa lumay meesha lagu kariyay wax la dhaama corona cad abyad ay tufan lahayn siriid lahayn khudrad lahayn oo biyo cad si biyo ina cunto inta ka loo saara lugu afrugun qofka ka cunaya oo dumanta awris ul ku socota ma nool bu ku noolanaya waa ma adiga maxaa dhibaato lagu geystay adiga ma lagu garaac jiray xilliga aad ku jirtay xabsiyada anigu ha jirkeyga meel loo dhabarkayga ama gacmahayga uu ka wadaa namarada qaar badan dhabarkayga uu ka gaay gacanta minga midigba meel dhanba maqan balad si ka taaban soo saar waxa bir bir balad dhaca iyo tumba adag tumbadan waxa uu garanaysaa biyaha ee guriga la raaciyo afka hore loo sameeyay bir oo adag ayuu ninku tabadaad ama saddex qof soo dhiibay saddexda qumuc birta qumceeda hore bir laga dhigay uu soo dhiibay goonaya ilaa uu ninkaas doqo xaw dhuk gara kadin
marka qofkaas dawaxana waa qof dhintay ama qof murkatay way ayaan marka adigu hal mar baad bada gashay markii loo lagu soo celiimiya ha hal mar maan golna markii loo soo qabtay hamigay waxa la barkay Yurub gaari markaan arkay in bada xun tahay oo bilahi wax maanay min gaadhay waxaan awood sameeyay inaan awood u baadi doonta san ugu noqon laa wadankayga hooyo way ayaan le yaa imika waa dhawaan baad waxaad ka mid ahayd 40kii qof la soo celiyay laga soo celiyay dalka Liibiya ay soo celiyeen sidaad sheegtay dawladda Soomaaliyeed soo celisay oo Soomaaliland idinku soo wareejisay 40ka qof maxay kala ahaayeen sidaasa la idinku soo celiyay xagaa joogteen markii la idinku soo celiyay maxabsi ba ku jirteen bisay magaalooyinka Liibiya ayaa dhex joogteen laba waxaan ahayn laba gulub qaar iyada qasab baa luduuday oo de askarta way xinaayeen qarna waxaan qar caasimada degan anagoo kale iyo dhowr iyo toban qof oo badan ayaan ku degan caasimada marka ninka caasimada ku degay isaga xorle oo hay'ad ay un leeyahay u tageya oo isaga waraaqo gubtiinaya xareesanaya sugeya ninka jooga ku xiran saldhigana wuxuu ilaahay daayay safiirka Ibrahim oo imiga ku simahaas Ibrahim Soomaaliya ku fadhiya Liibiya waa aad dadaal intaan u muujiyay intaan u joognay magaalada 12 hours telefoonada ku raacaynaan wax walba ku yiraahdeen wax maagisina oo aan ku hadalnay oo haddana noo dul qaadinayaan oo u arkay rag dad dhibaateysan oo intaa oo isaga garab ilaa airport-ka inuu taagnaa nadaba taagnaa ayuu mahad celinayaa markii hore waye maxaa ku qorsheysan imika dalkaagi hooyo Soomaaliland baad ku soo noqotay magaaladaadii Berbere aad ku dhalatay baad joogtaa maxaa ku qorsheysan imiga waatan ku soo noqday ilaahay duu arkay dib yar waa soo samray haddana maanta awladeedii iyo maruudeed baan soo noqday waxa kale oo qorsheysan day wixii ga baxayba in dhulka ka soo faqaba wixii shaqaan arkay waan dhabarka u saarta waayahay ugu dambeyntii ayaan le waxa jira dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya meel kasta baa joogan maamulada Soomaalida oo aan qaltaagaya inay tahriibaan maxaad siin lahayd fariin wacyigelin leh aad u dir lahayd waxaan sheegay dhalinyarada meel u baa joogan Soomaaliland iyo Soomaaliwa meel u baa joogan midan leh Liibiya sidoo hore ma qofkii maanta Liibiya taga wuxuu dhaxayna leey geeri amba inana noqoto amba inana noqoto sababta taala waxa weyn awl markoo ma jirin dilmo aada imanka dilmada ayaa xoog u socota Liibiya iyo halada kaajo hadaad Liibiyan hal Liibiyan ka badbaadid kun Liibiyan bad ka maal helin ka yare ee sabiga ayaa madaxaaga ku taagan walaalkayga ila midkay maanta dunida hamigiisa inuu ku dhaqaaqo Liibiya walaal intaa tiganayga gowreeso dhibaatada taana Liibiyana ka waramay Liibiya faa'iido male adoo dhulkaaga hooyal imaada lagu qaato joog macaan waxa leeyahay nimada Liibiya jooga imika ku xariyeen meel walba waxaan ogahay Liibiya waxa jooga muddo 2000 qof ka badan ee Liibinta jooga Soomaaliya waa wax u baahan gacan qabis badan wiilow dooda taana ku asinay ka gacan qabato dadka Soomaaliya xagaa ku dhawaateys rag iyo dumar intaas waxa noogu dhamaaday barnaamijkii aynu ku wareysanaynay ayaan la Saciid Kaahin oo ka mid ah dadka u taariibay dalka Liibiya dhawaana ka soo laabtay halkaas oo ay soo celisay dawladda Soomaaliya sida uu noo sheegay isla markaana laga soo rogay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaan la waayay arag taariibe waxaan u fariin u diray cid kasta oo u hanqaltaagaysa inay taariib ku tagaan dalka Liibiya si ay dalka Yurub uga sii gudbaan isagoona uga tusaaleey halkaas inaanay all nololi isla markaana ay taalo dhibaato aad u weyn oo taariibayaasha loo geysto dadkana jirkooda laga ganacsado had iyo habeenna la garaacayo barnaamijkaasi waxa idin la socodsiinaya aniga oo Maxamed Cabdullaahi soo fariistay sidaas iyo nabadgelyo.